بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفي من خلقه وخليله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد أيها الأخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته siduu mar kastaba u cusboonaanahayo liqaageena iyo kulankeenu ayaan inigana mar labaad iyo mar saddexaad ma afraadna salaamahayaa reer daar salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxay noo soo socotay maalmahan dhan kelimooyin ku saabsan ramadaanka ramadaanka oo saan sheegnay markii koowaadba ah maaragtay waxaan qofka islaamka ah uun islaamkiisu dhammaystirmaynin maaragtay la-aantii ahna maaragtay rukni min arkaan alislaam oo le saan hor usoo sheegnay luuqiya istilaax leh ama luuqiya sharci leh arkaan iyo shuruud leh adilo waajibinaysa leh fadaa'il iyo fawaa'id leh mufsidaad leh khasaa'is leh maaragtay muxaramaad iyo makruhaad iyo sunan intaba leh ayaan kusoo jiray maalmahan maanta waa maalintii afraad ilaahay wuxuu naga waafajiyey waxaan hore uga soo hadalnay fadaa'ilu ramadaan waxaan ka soo hadalnay ashuruud oo ku maaragtay soomka waajibinaysa iyo shuruudu sixatu maaragtay soom labadu baan ka soo hadalnay oo macnaheedu ay tahay qofkuu soom ku waajibay qofkuu ku waajibay waxaan shalay u dambeys ka soo hadalnay muxaramaadka iyo makruuhaadka oo ramadaanka dhexdiisa maanta ilaahay wuxuu naga karsiyey insha allah waxaan ka hadlaynaa khasaa'isu ramadaan waxyaalaha ramadaanku gaarka leeyahay goonida leeyahay waxyaalaha ramadaanku goonida leeyahay waxaa ka mid a alla subxaanahu watacaala allaha caza wajal jacala siyaamahu rukna min arkaan alislaam ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soonka wuxuu ka dhigay soomitaankiisa rukni arkaanta islaam ka mida ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale shahru ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu ilaahay subxaana wa tacaala waa kale qofkii soonka soo gaadha ha soomo nabiga xadiisiina waa kii ahaa buniya alislaamu calaa khamsa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan عبد الله ورسوله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إلهي بقى وركب حكري الركن أفراد أركان الإسلام كمذا إلهي بقى سبحانه وتعالى كديه صوم كسوم تانكيس وحيالها خصائص رمضان كوحا كمذا أن الله عز وجل أنزل فيه القرآن إلهي إن القرآن كسود شيء رمضان كالأحديث آيدي كما آيد هذا هراء صور عفنا شيء يسوع شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وك إلهي سبحانه وتعالى بشهر رمضان وبش إلهي سود شيء قرآنك يبينات يفرقان عدين تقرآن كاس إلهي سبحانه وتعالى وسود شيء بشهر رمضان ده حيلوي وحياله خاص كلاتها بشهر رمضان بلاه كلا كجد وانتهى بلمتها وحاج مارتي سواك إلهي سبحانه وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة مباركة إلهي سبحانه وتعالى وكلا ليلة القدر بان سود جن ورمضان دحيسا قرآنك هبين بركيسن بان سود جن وقرآنك مارتي بشهر رمضان كمذا مركو حويان خصائص رمضان كوحا كمذا إني مارتي بشهر رمضان إلهي سبحانه وتعالى وقرآنك سود جي وحيالها خصائص وحا كمذا أن الله سبحانه وتعالى إنه كي لي مارتي بشهر رمضان هذا إنه ليلة القدر المسمى ليلة القدر وخير من 1000 شهر مارتي الله سبحانه وتعالى وكل شيء إن كفل لبلانته يكون بلاد إلهي سبحانه وتعالى إنه مارتي بشهر أيضا رمضان كده حيسا إلهي سبحانه وتعالى مركا ورعيدها تسوش إنا أنزلناه في ليلة القدر إلهي سبحانه تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام آيات إلهي سبحانه وتعالى وآخرها يو إلهي بسودة شيء أوليه هبين كأسجع ليلة قدر كخير بدن كم بلاد وهبين ملاك سودة جيسو ملك جبريل سودة جهيو وهبين نبت جليا إلا واو كبر يهي هبين نبت جليا
waxyaalaha khasaa'ista ramadaanka waxaa ka mid ah ana allaha subxaanahu wa tacaala jacala siyaamahu wa qiyaamahu iimaanan واxtisaaban sababan limakfirati dunuub. ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka dhigay ramadaanka soomkiisa iyo istaagga cibaadadiisa loo istaaga habeenkii labaduba iimaan iyo markii la helo iimaan bimacnaa tasdiiqan asagoo rumaysan qofka asaga camalkaa uu samaynayo ajirka iyo faa'iiduu ka helahayo واxtisaaban asagoo ajir raadinhaya sababan limakfirati dunuub, dembiyada dhan ilahay inuu kaa dhaafo uu ilahay sabab ooga dhigay. walidaalika nabiga calayhi الsalatu wasalaam wuxuu leeyahay man saama ramadaan iimaana واxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. qofka ramadaanka sooma iimaan asagoo rumaysan camalkaa uu samaynhayo iyo ajirkuu ka helahayo tasdiiqeeda asagoo rumaysan ixtisaab iyo ajirna maaragtay raadinhaya ilaahay subxaanaه wa tacaala dembigiisa hore o dhan buu dhaafaa. sidoo kale nabigu wuxuu ley alayه الsalatu wasalaam tii hore waxay ahayd man saama qofkii sooma ahayd. isla nabigu sal اه alay slam wuxuu ley riwaayadda kale alla subxana wa taala man qaama qofkii istaaga habeenka ramadaanka iimaana واxtisaaban asagoo maaragtay rumaysan oo iimaankiisuu rumaysan yahay tasdiiq rumaysan waxa uu samaynhaya iyo wuxuu ka helahayo maaragtay ixtisaab iyo ajir raadinhaya alla subxaanaه wa tacaala wuxuu u dhaafaa maa taqadama min dembihi dembigiisa horan baa lagu dhaafaa. wax la heli kara ma aha alla subxaanaه wa tacaala dembigaadii hore o dhan hadduu kaa dhaafo bishan ilaahay subxana wa tacala nadiif ilaahay kaa dhigo wax la heli karo qof kasta oo maaragtay muslim oo caqlile wuxuu ku dadaalo weeyaan wax u maaragtay dayaca ma aha. waxyaalaha khasaa'ista ramadaanka waxaa ka mid a qodobka shanaad inuu maaragtay xadiisu rawaahu axmed can abi umaama wuxuu leeyahy maaragtay ina lilaahi cinda kuli fitratin maaragtay cidqu min annaar. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalin kastoo la afurahayo afurka agteeda ilahay subxana wa taala dadu naarta ka xoreynaya jirta. maalin kastoo la afurahayo ilahay waxaa jirta dadu naarta ka xoreynaya. xadiiskaas wuxuu leeyahay mundiri isnaaduhu laa ba'sa bihi, isnaadkiisu wax dhiba weyn kuma jiro. maaragtay sheekh albanina wuu tasixiyey fi kitaabka saxiixu tarkiib maaragtay ku saxiixiyey. bazaarna wuxuu warinhayaa uu leeyahay maaragtay inuu leeyahay maaragtay ina lilaahi fi kuli leylatin fi kuli yowmin wa leyla. ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday maalin kasta iyo habeen kasta dadu naarta ka xoreynhaya ayuu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. walikuli muslim qof kastoo muslimana wuxuu leeyahay fi kuli yowmin wa leyla dacwati mustajaaba. qof kastoo muslimana wuxuu leeyahay maalin kasta iyo habeen kasta wuxuu leeyahay duca la aqbala ayuu leeyahay. duca la aqbala ayuu leeyahay maalin kasta iyo habeen kasta wuxuu leeyahay qofka muslimkaa duca la aqbalo. haddaad haysato maalin kasta oo ramadaan ka mid a ducadaada mid in la aqbalahayo habeen iyo maalin dembigaadi hore kii dambena la dhaafo cidqu min annaarna aada haysatid maxaa kaa maqan oo kale u raadinaysaa? qofka muslimkaa waxaa ka maqanee kale uu raadinaya maxay tahay? marka waa inuu qofka muslimkaa mar kasta ku dadaalaa la rabaa wax kastoo khayr lagu sheego. shayga asaga khayrka lagu sheego ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo ama mubaax ha noqdo. shay kasta oo ajir iyo wanaag iyo fadli lagu sheegay qofka muslimkaa waxay dantiisa ku jirtaa oo maslaxadiisa ku jirtaa inuu ku dadaalo. arrintaa ayada ah suu maaragtay oga mudho dhalin lahaa inuu ku dadaalo ayaa dantiisa ku jirtaa maslaxadiisa. maxaa yeelay cimri yar baan haysanaa, wakti yar baan nool lahay. ramadaankan maanta dad badan oo joogay baan yaan maaragtay aan joogin. ramadaanka dambe inteena inaan wada gaadhin baa laga yaabaa. cimrigeen oo dhan baa iska yar. marka qofka muslimka ah ee xaqiiqada waxaa la rabaa wax alla wixii wanaag lagu sheego oo la halkaa ajirkaasaa laga heli, khayrkaasaa laga heli, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo ama mubaax ha noqdo inuu ku dadaalaa dantiisa maslaxadiisa ku jirtaa. marka danteena iyo maslaxadeena waxay ku jirtaa inaan ku dadaalo cidqi min annaar baa la sheegay si aan ku helay inaan ku dadaalo. naartaa la iska xoreyn baa leeyahy. maxaa yeele wax ka muhiimsan oon aan sugaynay aakhriya adduuntoona ma jirto naartoo lagaa xoreey. dacwatu mustajaaba la sheegay wax ka muhiimsan oon raadinayna male. intaasoo danaan leenahay, intaasoo dhib baa jirta. qof baa carruur ka xanuunsan tahay, qof baa carruur la-aana, qof baa duruuf haysaa, qof baa nool xumo haysaa, qof intaasoo dhib baa jirta. haddii ilaahay subxaa intaasoo murugaa jirta, intaasoo tiiraanyaa jirta, intaasoo dhib baa jira, intaasoo qalaq iyo walbahaar iyo xusni baa jira. haddii lagu siiyey maalin kasta iyo habeen kastaba dacwa mustajaaba waxa weeye wax aad iyo aad loo heli kara ma aha.
waa inuu ku dadaalo qofka muslimka ah maslaxadiisa dantiisa ku jirta waa arrinta aad ugu dadaalo wey waxyaalaha khasaa'ista ramadaanka waxaa ka mid ah oo maaragtay inuu qofka muslimka maaragtay ayada lafteeda ku dadaalo ay muhiim tahay soomkiisu maqfiratun lidunuubi saabiqa xadiista hore uu xoojinaya xadiiskan dembiyada hore lasoo dhaafoon in lagaa dhaafayo waa ka nebigu sal lla alay slam le asalawaatu alkhamsa waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir qofka muslimka ah nebigu sal ly slam wuxuu le salaadeeda kale la gaaro matalan casar baan hadda soo tukanay casarkii iyo maqribka dhexdooda wixii dembi oo qofka ka dhaca ama maqribki iyo cishaa dhexdooda wixii dembi oo ka dhaca ama duhurki iyo casarka dhexdooda dembi oo ka dhaca jamacadii aan tukanayn soo dhaafnay ilaa jamacada kale dhexdooda wiigaas wixii dembi oo qofka ka dhaca ramadaankii hore iyo ramadaanka intuu dhexaysa wixii dembi oo qofka ka dhaca waxaa lagu dhaafayaa mid ka dambeeya salaadii hore iyo salaadan dhexdooda wixii dhacay salaada dambaa lagu dhaafayaa jamcadan iyo jamcadii hore dhexdooda wixii dhacay jamcadii dambaa lagu dhaafayaa soonkii iyo soonkan dhexdiisa wixii dhacay soonka dambaa lagu dhaafayaa laakiin hal shardaa lagu xidhay muxuu yahay ida jtunibat ilkabaa'ir haddii laga fogaado dembiyada waaweyn qofka hadduu ka fogaado dembiyada waaweyn maarata dembiyada waaweyn sida maarata sabcu mubiqaat iyo wixii lamid oo kale inuu qof ka fogaado ashirku billahi inuu ka fogaado qatlu nafsi alatii xarama allahu nafti ilaahi subxana wataala xaram dilkeeda inuu ka fogaado zinada inuu ka fogaado maarata ribada inuu ka fogaado yowma zaxfi maalintaas oo maaragtay mu'miniintu loo baahan yahay inuusan cararin iyo wixii lamida kabaa'irta waaweyn ee dembiyada waaweyn qofku inuu ka fogaado dembiyadiisa yaryar oo dhan waxaa lagu dhaafayaa salaad baa lagu dhaafayaa jumcada kale lagu dhaafayaa ramadaankiisa kale lagu dhaafayaa marka khasaa'ista ramadaanka ay ka mid tahay iyadoo lafteedu in dembigaadi hore oo dhan la dhaafahayo oo maaragtay halkaas dembi maaragtay adoo nadiif aad ka baxayso haddii lagaa helo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo maaragtay nidaamkii ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray nebigiisoo noo sheegay haddaan raacno waxaa weeyaan waxaad helaysaa dembi dhaafkaasaad helaysaa oo maaragtay ku helaysaa waxyaalaha khasaa'ista ramadaanka waxaa ka mid ah ana allaha subxaanahu wa tacaala yaftaxu abwaaba الsamaa'i wa abwaaba aljanna wa yuqliqu abwaaba الnaar wa yusafidu ashayaaطiin waxyaalaha ramadaanka uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah alla subxaanahu wa tacaala inuu samooyinka furahayo jannooyinka furahayo naaraha la xidhahayo shayaadiintana la xidhahayo waxyaalaha waxay ka mid tahay ramadaanku uu khaaska leeyahay bay ka mid tahay maaragtay riwaayad kale aan ku arki doonaa marad shayaaiine waxaa weeye shayaadiintii ku dhibaysay oo dembiga kugu jiidaysa haddii lagaa xidho jannadii albaabadeena la furo naarteena laga maaragtay la xidho samooyinka la furo dacwadaadii la aqbalahayo waxaad haysataa fursad aad weyn baad haysataa ood meel dheer ku gaadhi karto maaragtay khayrkii iyo wanaagii iyo waxaad hegsanaysan aad ku xaqiiqijin kartaad haysataa waxyaalaha khasaa'ista ramadaanka waxaa ka mid ah inuu maaragtay ana siyaamahu tacdilu maaragtay siyaama casharata ashhur 10 bilood soon aad soomaysa ayuu u dhigmaa soonka ramadaanku wuxuu u dhigmaa 10 bilood aad soomaysa nabiga sal ly slam waa kale man saama ramadaan uma atbacahu 6 min shawaal fakaannamaa saama dahr aw ka siyaami dahri qofka ramadaanka sooma 6 beri ee shawaalkana ku daro raaciya wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay soonka sanadkii oo dhan nin soomay buu la mid yahay marka ramadaanku soonkiisa wuxuu u dhigmaa 10 bilood soonkood buu dhigmaa hal maalin hadda kahor waan soo marray fadaa'ish dhowr meel baan ku soo marray hal maalin qofkii sooma oo ilaahay dartii u sooma baacad allaahu baynahu wa bayna maarata ilaahay subxaana wa tacaala wejiisa wuxuu ka dheereeya naarta 70 khariifun kaan soo marray xadiis kale waa kaan soo marro oo ahaa ninkii hal maalin soonkiisa dhammaystira yuriidu bihi wajha allah ilahay dartiin oo la jeeda adkhalahu allahu ljanna ilahay jannadu geliyaa marka haddaad sanadkii oo dhan nin soomna aad la mid tahay waxaa weeyaan fadli aad u dheer baad leedahay marka waxay ka mid tahay khasaa'ista ramadaanka ka mid tahay soonku ramadaanka inuu u dhigmo inaad maaragtay qof soomay 10 bilood inaad u dhigmo 6 beri haddaad ku dirtana waxaa weeye sanadkii o dhan qof soomay aad la mid tahay waxyaalaha ramadaanku uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah maaragtay ramadaanku ana man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaama leyli qofkii habeenka taraawiixda iyo tahajudka iyo salaada cibaadada la tukanaya imaamka la istaaga ilaa imaamku dhammaynaya
wada habeenkaa waxaa loo qorayaa qiyaamu leyl dhamaystiran baa loo qoraya qiyaamu leyl dhamaystiran baa loo qoraya marka wakti yar baa la tukanhayaa waxaa laga yaaba saacad inayn ka badanin saacadda ayada imaamka la bilaabo la dhamayso lanna waa maalmo yar ilaahay suu sheegay subxaana wa tacaala ayaamu macdudaad waa maalmo kooban oo dhammaan haya weeyo bil wax qiimo ay leedahay ma laha bisha ku dadaal howlaha intaad soo koobtid inaad maarata imaamka la xidhatid salaada taraawiixda la dhamaysid habeenkaas oo dhan si laguu qoranin caawa o dhan taagnaa oo qiyaamo leyl laguu qoro habeen kasta lanna wax badan baan rabnaa bisha inaan jamcino on helaan rabnaa khayr badan baan rabnaa inaan helno marka waxyaalaha ramadaanku khaaska leeyahay bay ka mid tahay waxyaalaha ramadaanku khaaska leeyahay waxaa ka mid ah anna cumratuhu tacdulu alxaj cumro ninkii aadaa bisha ramadaan inuu dhigmo qof xaj taga oo kale inuu dhigmo nabiga sal allahu alayhi wasalam xajatulwadaac markuu ka soo noqday haweeney maaragtay alansaariya ah baa waxaa weeyaan yuu arkay nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi maa manacaka an taxaji macana maxaa kuu diiday xajka inaad noo raacdo marka waxay ku tiri hadal dheer bay ahaayo waxay tihi laba neef oo maarata naadixataani laba neef oo geel riti aan haysanay mid odaygaa ku maarata xajka ku aaday kii kalena annagaa isticmaalayna adu sheekadaas bay yay martay nabigu sal alay slam wuxuu yihi idaa jaءa ramadaanu faاctamirii faina cumratuhu tacdul xaj riwaayadda kale waxay leedahay tacdulu xaja maci xajka haddii la gaadho cumrayso cumradu waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa riwaayadda kale waxay leedahay waxay u dhigantaa xajaad ani raacday aniga xajaad raacday nabiga alay slat slam xajkaad ani raacday u dhigantaa haddii ramadaanka la gaadho cumrayso dabcan waxay ummadda dhan ijmaac ku tahay inaysan maaragtay waxay ijmaac ku tahay ummadda dhan inaysan marnaba aysan maaragtay cumradaas xajka waajibka ahaa inaysan gudaynin bay maaragtay yay u tahay maaragtay oo ummaddoon ay og yihiin oo ajmac ummatu ummadda dhan waxay isku raacday inaysan marnaba kaa gudaynin xajka caadiga ahay waajibka lagu lahaa lanna maxaa weeyaan mucaadalatu shayin can shay aw mucaadalatu shayin bishay shay lamid ah ma keenahayo an yakuuna mujaaziyan mid gudahay inuu yahay ma keenahayo laakiin waxaa laga hadlayaa xagga fadliga iyo ajirka waxay kala mid tahay adigoo xajka lamid tahay laakiin xajka waajibkaa kaama ridayso marka waxyaalaha khaaska ay la tahay ayaa ka mid ah waxyaalaha ramadaanku uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah yusunu اlictikaaf waxaa sunno ah ictikaafka in lagu dadaalo ramadaanka maxaa yeelay limuwaaطabati الnabiy sal اlه alيه wasalam nabigu wuu daa'imay ictikaafka nabigu wuu daa'imay marka ictikaafka in lagu dadaalo waa sunno aad u wanaagsan wey caaisha waxay leedahay radi allahu canha kaana الnabiyu salى اllahu عalayhi wasalam yactakifu 10 awaakhira min ramadaan xataa yatawafahu اllah nabiga sal اله alay wasalam tobanka dambe ramadaanka ictikaafka wuu daa'imay ilaa uu ilaahay ka oofsado uma اctakafa aswaajahu min bacdi kadibna haweenkiisii iyo xaasaskiisii baa sidii sii wadi jiray way xajin jireen maxaan jeedaa way ictikaafi jireen ilaa ayagana mid kasta ay ka dhimato marka waa fadli dheeraada asagana oo wanaagsan oo ramadaanku khaas la yahay oo la rabo in lagu dadaalo inkastoo ictikaafku ramadaan iyo keyr ramadaan la ictikaafi karo wakti yar iyo wakti badan la ictikaafi karo haddanana waa wakti aad u fiican weeyo in qofku ku dadaalo ictikaafka ramadaanka khaasatan tobanka dambe lianna nabiga sal ly slam wuu daa'imay ilahay intuu maaragtay ka oofsado soo xadiiska noo sheegayo xaasaskiisina way oga dambeeyeen oo way sameeyeen wax lagu dadaali jiray oo dadku ku dadaali jireen salafkina wuu ahaa ilaa yowmina haadana dadku el khayrka way ku dadaalaan ictikaafka meelaha qaarkood waa arkaysaa tobanka dambe markii la gaadho wadamada islaamka meelaha markaad gaadho tobanka dambe la gaadho masaajidka meelaad istaagta ma helaysa masaajidka waa la kala xidhahayaa intaas waxaa weeyaan waxaa loogu talagelahayaa ictikaaf maarata dadka masaajidka meel la istaaga lama helayo marka in lagu dadaalo ictikaafku ayadana sunno aad u wanaagsan wey waxyaalaha iyadana yastaxabu istixbaaba muakadan waxaa sunno ayadana aad u adag oo aad u fiicana waxaa weeyaan mudaarasat اlqur'aani wa katratu tilaawati qur'aanka in daraasadiisa la badiyo iyo akhriskiisa bisha ramadaan mudaarasa markaan leenahay macnaheed waxaa weeyaan qofkan oo qofkan u akriya qofkan oo qofkan ka dhegaysta qofkan oo qofkan u saxa maarata si oo maaragtay jamaaci ah
ama maaragtay oo laba ah in loo daraaseeyo ayaa qur-aan ku fiican akhriskiisana guud ahaan in lagu dadaalo la badiyo bisha ramadaan laanna markaad aragto dadka salafkaasi ay ugu dadaali jireen qur-aanka akhriskiisa waad la yaabaysaa waxaad arkaysaa in dadka qaarkood la leeyahay bisha ramadaan 60 jeer bay qur-aanka dhammayn jireen waa maalintii habeenkii 2 jeer yani dadka qaarkood waxaa leeyahay bilshi mar waxaa weeyaan 30 jeer bay dhammayn jireen dad baa le 3 beri bay dhammayn jireen marka waxaa weeyaan waxay kutusinaysaa dadka ayaga ramadaan markii la gaaro howlaha kale oo dhan way joojin jireen shaqooyinkoodii arrimahoodii waxoodoo dhan waa joojira cibaado ayay usoo jeedsan jireen laanna maxaa yeelay ramadaanku waa maalmo kooban waa maalmo macduuda maalmaha ayagaa cibaada ugu talageli jireen maalmaha ayagaa cibaada ugu talageli jireen marka qur-aanka haddaad maantuna haddi kor fadhido subaxii saa u bilowda aadaan hawl kala qabanin maalintii waa dhamayni habeenkiina waa dhamayni marka waxaad arkaysaa marka dadka salafkaasi ay ugu dadaali jireen bisha ramadaan qur-aanka oo maaragtay intaasoo jeer u dhammayn jireen waa arrin aad inaga inaad mooddo inay nagu adag tahay laakiin waxaan samayn karaa oo dhib badnayn inaan cala aqal bal qofkii 2 mar 3 mar 4 mar 5 mar aan qur-aanka dhammayno oo ku talagalo soonkan aan ku talagalo wax badan ma aha juska waxaa laga yaabaa dadka waxay u yar carfud inay 15 daqiiqo ku dhameeyaan 20 daqiiqo ka soo qaad nus saac inaad ku dhamayso maalintii hadda hal saac iyo bar haddaad siiso oo weliba kuu badiyo nus saac ku dhamayso juskii oo 3 saacadii bar aad siiso oo 3 jus aad akhrido maalintii 3 jeer baad qur-aanka dhammaynaysaa waa saacadii bar wey saacadii bar waxaa weeyaan me 5 saac 6 saac baan meel iska fadhin karaa oo sheekeyn karaa marka hadda hal saac iyo bar intaan siino qur-aanka aan maaragtay 3 jeer marka waan dhammaynaynaa 3 jeer 10 beri waan dhammaynaa 10 beri waan dhammaynaa 10 beri waan dhammaynaynaa marka waxaa weeyaan aan ku dadaalno bisha ramadaan qur-aanka maaragtay inaan in badan akhrino in badan aan dhammayno in badan aan isku dayno macnihiisa inaan wax ka fahno in badan aan iska saxno in badan aan isku dhageysano qur-aanka aan xoogga saarno waa bil yar waa maalmo kooban hadday dhammaanaysaa waxyaalaha iyadana sunnada wanaagsan waxaa ka mid ah ramadaanka khaaska ku iyadana iftaaru saa'im qofka sooma in la afuriyo qofka sooma in la afuriyo nabiga sal alla alay wasallam leeyahay man aftara saa'iman falahu ajru saa'im mithlu ajri saa'im qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay qof sooman ajirkiisa wax u dhigma غayra annahu laa yanqusu min ajrihi shay-an qofkii la afuriyey soonka ajirkiisa waxba lagama dhimahayo ajirkiisa wuu leeyahay laakiin ajirkii ajir u dhigma ayuu leeyahay marka haddaad awooddo dhowr qof afuriso oo adig kaadii iyo dhowr qof oo kale ajirkoodii isla eg aad hesho faa'iido weyn baad qabtaa arrimahaas waxaa aad u daneeya waddamada carabta soonka markii la gaaro waxaad arkaysaa casarkii markay qoraxdu soo gaabanaysa haddoo kale haddaad degtid waddooyinka waxbaa loo wada taagan carruurta dhan waxbaa loo wada dhiibi ilmo kasta waxbaa loo dhiibi mid baa injuusa la taagan mid baa caana wada mid baa xataa shokolaatooyin iyo xanji iyo mid baa biyo la taagan baabuur ku soo agmar waxba kugu soo tuuri waxaa weeyaan nin walo wuxuu leeyahay dadka sooman inuu ajir ka raadsan dadka masaakiinta meelaha taagan oo dhan waxaa weeyaan dad baa waxay samaynayaan saxamo beriis oo digaag ku jiro oo xidhaan oo hagaajiyeen oo soo hagaajiyeen bay wadaan markaas ay qofkii meel taagan oo arkaan baxabada u dhiibayaan dadka masaakiinta oo dhan meelahaas ay ka afurayaan oo afur ka helayaan waa wax maaragtay lagaga fiican yahay wey anu shaksiyan baan arkay maalin aniga nin saaxiibka wada afuri jiray soo yar daahnay aan iska yar lugayno ilaa aan xaafadeena ka tagno masaajidkeena aan tagno haddoo kale markaan soo lugeynay waddada soo maraynay intii wax naloo dhiibay ilaahay baa ogaa carruur yar hataa arkaysaa xanjiya la taagan iyo ninac qof kasta in wuxuun bixiyu rabaa yacni ama qofka afuri ha ka noqoto ama ajirka ramadaanka iyo sadaqa waxel ha noqoto qof kasta waxbuu ku talagelahayaa ha yaraato ha weynaato masaajida si leeg dad baa biyo la taagan oo dadka dhan u qaybinayo raba inaan afurka laga hormarin oo dadka dhan raba inuu biyo siiyo marka waxyaalaha fadliga badan ee bishan ay rabto in laga faa'iidaystay ka mid tahay qofka in lagu dadaalo dadka in la afuriyo wax afurka la sheegi ma aha inaad cunto ka dharjiso waxaase laakiin walow hataa arto biyo yar oo ka bada sii oo loo mar ka bado laakiin isku day wuxuu maaragtay inaad maaragtay baxsato waa ajirkaas aad u hesho oo ajirkiisa qofka ajir lamid aad u hesho afurka ku dadaal maaragtay hataa wax kale aad samaydo dhowr caago biyo galabti 3 4 ilaha ka dhaqaad 3 qof sii oo afurka aad ugu horreysay biyaha sii noqo timir yaroo maaragtay 3 xabanta u xidha la wareego 3 qof 4 qof sii isku day inaad wuxuun afuriso iyo tabartaada meesha dhan tahay
marka waxyaalaha aada muhiimka u ah bay ka mid tahay ee lagu dadaalo ay muhiimka tahay waxyaalaha soomku khaaska leeyahay waxaa ka mid a in la yidhi shahru mubaarak waa bil barakaysan wey walbarakatu fii katrati alkhayr barakadu waxay tusaysaa khayrku inuu badan yahay maaragtay nabigu sal lla alay slam waa kale maaragtay jaaءakum ramadaan iftarada allahu sawmah maaragtay tuftaxu abwaabu اljanna wa tuqlaqu abwaabu اljaxiim maaragtay xadiiskaa nabiga sal اllah alayh wasalam uu leeyahy maaragtay watsafdu maaragtay shayaaطiin aw tagilu shayaaطiin wa fiihi khayru wa fiihi leylat khayra min alf shahri nabigu sal xadiiska kama qaal alay sl nabig suu habeenkaas waxayna imaadeen ramadaan waa mid barakaysan waxaa weeyaan ramadaan baa waa mid barakaysan soonkiisa waa lagu waajib yeelay waajib buu nagu yahay waxaa weeyaan albaabadii jannada waa la furay albaabadii naarta jaxiimo waa la xidhay shayaadiintii waa la xidhay habeen waxaa ku jira khayru min alfi shahrin ka khayr badan man xaruma khayruhaa faqad xaruma alkhayra kullu nabigu sal lay slm wuxuu leeyahay habeenkaa khayrkeeda ninkii waaya khayr oo dhan buu qofkaa ma helin ila waa laga hoji ninka habeenkaa khayrkeeda la doomariyo faqad xaruma alkhayra kullu khayr oo dhan buu ninkaa laga hoji khayr la-aan baa ku dhacday faa'iide ma hayo marka waxaa weeyaan waa bil barakaysan ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ilaahay subxana wa tacaala uu lahaa nabiguna uu leeyahay maaragtay ramadaan mubaaraga ina imaada uu leeyahy waxyaalaha khasaaistii ka mid tahay waxyaalaha khasaa'ista ramadaan ka mida waxaa ka mid ah ana malaka min almalaa'ikati yunaadii kula leyl malag malaa'igta ka mid ah maalin kasta qayl yahay yadcuu ila alkhayri wayanhi can shar khayrku dadka ugu yeeraya sharkana uu reebhaya oo muxuu leeyahay maaragtay malagaas yaa baaqi alkhayri iqbil wa yaa baaqi shari iqsir riwaayad kale waa yaa baaqi alkhayri ibshir buu leeyahay dadka khayrka wadow khayrka soo qaabila bishaaraysta maaragtay khayrka wada buu leeyahay dadka sharka wadow sharka gaabsada war sharka yareeya war xumaanta iska daaya buu leeyahay malag malaa'ig ka mid ah qayl yahay oo le habeen kasta qayl yahay oo le war dadka ahlu khayrka wadow khayrkeena sii qaabila bishaaraysta wanaagad ku jirtaan maaragtay khayrka badiya wanaajiya dadka sharka wada dhubka wada xumaanta wadow war gaabsada war xumaanta iska gaabiya war xumaanta iska yareeya waxyaalaha ramadaan khaas ka mid ay ka mid tahay inuu habeen kasta malag malaa'ig ka mid uu qayl yahay saalihin oo le maaragtay war gaabiya war suga war xumaanta iska daaya war wanaag ilaahay subxaana wa taala intaasoo khayr asagoona siiyey oo jannadii maaragtay noo furay oo albaabadii naartii xidhay oo shayaadiintii naga xidhay oo habeenna siiyey 1000 bilood ka khayr badan oo maaragtay 80 dhowr sano ah maaragtay 80 dhowr sano cimrigiisa qof gaadhi waa iska yar dad yar baa gaadhi habeen kale oo ka khayr badan lagu siiyey oo maaragtay ducaa mustajaabo lagu siiyey oo cidqi min annaar naartii laga xorayn lagu siiyey oo intaa ajira oo intaasoo ajira baa haddana malaa'ig baa qaylo kale war xumaanta iska daa war wanaagga samee war bisha fiican ka faa'iidayso malaa'ig baa qaylaysa haddana kule haddaad wanaag sameynaysana wanaagga ziyaadi badi khayrka wad malaa'ig baa kulo maaragtay habeen kasta malag baa qayl yahay intaasoo dhan buu ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaysanaya noo samaynaya marka inagoo intaasoo dhan samaynayna haddii loo dembi dhaafo ay ka war soo ma soo gelayno nabiga calayhi salatu slam marar ka mid a waxaa la yidhi nabigoo mimbarka sii fuulahaya ayaa wuxuu dhahay aamiin haddana jaranjarada markuu maray aamiin jaranjarada markuu sidaa aamiin nabigu markii la weydiiyey wuxuu yidhi malik jibriil baa wuxuu lahaa qofkii soon soo gaadha oo loo dembi dhaafi waayo faabcadahu allah qofka ilaha fogeeyo ramadaan intuu helay oo soo gaaray oo nasiib ilaahay u gaarsiiyey oo cumrigiisa ilaahay soo gaarsiiyey haddana dembi dhaaf waayey qofka asaga allaha fogeeyo labadii kale waxaa ka mid ahaa qofku labadiisii waalidku soo gaaray maaragtay loo dembi dhaafi waayo asagana allaha fogeeyo qof anigoo lagu sallay intuu marka muhiimku waa soonka waxaan u jeedo innagoo soonkii intuu ilaahayna soo gaarsiiyey laynoo dembi dhaafi waayey waa khasaaro cadiima weyn weyn waa intaasoo hawl ana loo sameeyey intaasoo fursada nala siiyey haddana waxaa weeyaan naloo dembi dhaafi waa dhibaato inteeda leeg wey marka aan ku dadaalo ramadaankan fursad baa ilaahayna siiyey hadduu ilaahayna gaarsiiyey 2 beri 3 beri ka dhiman ramadaankan inaan ku tashanno on ka dhigno qof kastoo iska dhig ramadaankii kugu dambeeyey inuu yahay ramadaanka kugu dambaysiisa maaragtay oo camal fal waxyaalaha ramadaanku khaaska leeyahay waxaa ka mid ah maaragtay alramadaanu ahar alkown ramadaanku koonkan dhan ee ilaahay abuuray buu saameynhayaa biqudrati illahi ilahi subxaana wa tacaala koonka dhan buu saameynhayaa maxaa yeelay ana sabiixata
ليلة القدر صباح أو هبينك ليلة القدر صباح ديسة تطلع الشمس متغيرة على غير المعتاد قرحت waxay soo baxaysaa sidii lagu yaqaanay aan ahayn iyadoo ay soo baxaysaa habeenkii leeyahay qeyrka subaxdiisa qoraxdu waxay soo baxaysaa sidii lagu yaqaanay aan ahayn ramadaanku marka bil aadankii iyo iska daa koonka ayuu saameyn ku yeeshay ilaahay awoodiis maxay ay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay in imaarataha yani imaarat leeyahay qadr calaamadeed waxa kamid ah tadlacu ash-shamsu saafiya qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoo nadiif oo saafiya maalintii subaxdeeda laa shucaac laha wax shucaac iyo wax qarinahay midna jir iftiinkeedu zaa'id ay soo baxaysaa maxay kusinaysaa koonkii bay saameynaysaa maxaa yeelay samadii baa la furay jannadii baa la xiray kana la sameeyey qoraxdii baa isbedeshay ramadaanku koonkii dhan buu saameyn ku yeelanayaa marka waxaa weeye adigii bini aadanka hadduu saameyn kugu yeelan waayo ka war ayadoo maaragtay ramadaankii uu koonkii dhan wax ka bedelahayo oo koonkii dhan saameyn ku yeelanayo adigii bini aadanka hadduu saameyn kugu yeelan waayo waa dhibaato inteeda leeg wey marka waxaa loo baahan yahay inuu ku saameeyo ramadaanku wax kaa bedelo maaragtay la arkaa la rabaa calaamadihii in laga aqbalay ramadaanku lagu garan lahaa oo ka mid tahay qofku inuu cibaadada sii daa'imo inuu cabsi ziyaada ah helo waxyaalaha loo baahan yahay ka mid waxaa ka mid ah ramadaan khasaa'ista ka mid ah la yidhi maaragtay umamu saabiqa tucadimu shahr ramadaan ummadihii naga horreeyey oo dhan bisha ramadaan way weyneyn jireen wax inaga ummaddeena nabi maxamed ku saabsan maaragtay ku kooban maaha aayatu soom aayadda loo yahay aayadda soomka ama aayatulbaab baabka soomka waa aayadda saldhig u ah ilaahi subxaana wa tacaala waa kale yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ilaahay wuxuu inagu waajibiyey inagu qoray ramadaan iyo soom si ummadihii u horreysay baa ugu qoray marka waxaa kaa kusinaysaa ummadihii hore oo dhanba bilay weyneynhaya inay ahayd waxay nabi lagu bilaabatay ma aha bilihii bil waxaa weye dadkii hore soo soomi jireen ummadihii hore ay weyneyn jireen inay tahay baad halkaa ka dareemaysaa sababta lainagu waajibiyey soonkana maxay tahay cilaa la sheeg waxay lacalakum tattaquun inaad ilaahay ka baqdaan cabsi inaad iska heshaan qalbigiinu inuu jilco inaad isbedeshaan isbedel baa loo baahan yahay qofku waxaa la rabaa ramadaanka markuu gaaro inuu isbedelo bilkulli oo maaragtay laga dareemo cibaadadiisoo ziyaada maaragtay cibaadadii soonkooda uusan joojin oo sii wado in isbedel laga helaa loo baahan yahay marka waxaa ka mid ah khasaa'isteeda ummadihii naga horreeyey inay maaragtay bishaa weyneyn jireen waxyaalaha cajiibka ee khasaa'ista ramadaan ka mid a waxaa weeye kitaabada ilaahay soo dejiye o dhan bisha ramadaan baa la soo dejiyey suxufu ibraahim towreed injiil qur-aankeena hadda aan haysano kulli waxaa la soo dejiyaa bisha ramadaan waxyaalaha cajiibka ka mid ta oo ramadaanka weynaantiisa kutusinaysa in kulligood maaragtay kitaabada la soo dejiyey bisha ramadaan waxa weynaynta bisha ilaada cadamada ilahay kutusinaysa wey marka loo baahan yahay inaan wakti badan iyo juhdi badan ku bixino oon ku dadaal loo baahan yahay waxyaalaha khasaa'ista ramadaan ka mid a waxaa ka mid ah maaragtay ana saa'ima farxatu fi dunya walaakhira qofka sooman farxad buu leeyahay adduunka iyo aakhiraba adduunkana wuu ku farxayaa soonkiisa aakharana wuu ku farxayaa waxyaalaha soonku khaaska leeyahay ka mid maxaa yeelay nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay ina lisaa'imi farxataani qofka sooma laba farxad buu leeyahay farxatun cinda fitrihi farxad waa markuu afurahayo farxadda labaadna waa goorma cinda liqaa'i rabbihi iyo ayadana farxayaa yafraxu bisawmihi soomkiisa ku farxayaa marka adduunkiina wuu ku farxayaa oo waxaa weeyaan soomkiisii buu ku farxayaa markuu afurahayo qofka sooman aad buu farxayaa sabab badan baa keenaysa waxaa weeye injaas badan buu sameeyey bil maalin dhan buu soomay oo saas cadamadaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaa lagu sheegahayo ilaahayna subxana wa taala u dhammaystiray marka farxad weyn buu farxayaa inuu maanta si nabad uu ku soomay bedelka dadka aan soomanayn maalintaas markii la aadaamo ay naxayaan hadduu ahaa qof cudurdaar leh iyo hadduu marka horeba qof aan cudurdaar lahayn oo maaragtay caasi oo ramadaanka ka tegay hadduu ahaaba waxaa weeyaan uu naxayaa markuu ramadaanka adinka la gaaro qofkii laakiin soomanaa farxad buu farxayaa farxad aad badan buu farxayaa marka waxaa weeye adduunkii farxaddaasuu ku leeyahay aakharna farxad buu ku leehayoo nabiga sal lla ly slam wuxuu markuu ilaahay la kulmo wuu farxayaa qofkii soomi jiray markuu abaalgudkiisa helo lagu abaalgudahayo
markuu maaragtay uu nabigu sal ly sl noo sheegay uu sheegay maaragtay albaab jannada ka mid oo layihahda rayaan baa jira oo qof sooman qofka soomi jirin qof kale uusan gelaynin dadka sooman baa leeyahay awal dadki soomanaa waa kuwan markay dad sooman imaadaan oy galaan albaabkaa qof damba gelahay waxaa weeyaan qof kasta albaab baa looga yeedhahayaa marka xadiiskaa nabigu markuu sheegahayey oo yihi maaragtay hebel albaabkaasaa looga yeedho albaabkaasaa looga yeedho albaabkaasaa looga yeedho albaab rayaan dadka sooman baa looga yeedho dadka lama gelhayaan abubakar baa weydiiyey nabig sal ly slam nabi allow ma jiraa dad albaabadaa ka wada gelahay nabigu nacam buu yidhi wa arju an takuuna minhu haa way jiraan waxaan rajaynaya inaad ka mid noqoto abubakaro dadka albaabadaas ka wada gelahay marka waxaa weeyaan waxay leedahay marka farxaddaas oo adduunkan aad ku farxayso aakharna aad ku farxayso ayuu ramadaanku leeyahy ilaahayna subxaanaه wa tacaala waxyaalaha khasaaista ramadaanka waxaa ka mid a ilaahay dadka sooman inuu jacayl ziyaada jecel yahay maxaa yeelay nabiga sal ly slm waa kale lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda allahi min riix ilmisk qofka sooman yani qofku marka maanta o dhan gaajaysnaado afkiisa kala qaadin way isbedelaysaa hawadii iyo riixdii ka soo baxaysay afkiisi waxaa weeyaan si kale maarata soo ureysa alla subxaanaه wa tacala waa kale nabigu sal ly slam hawadaa isbedeshay iyo neeftaa isbedeshay ee urka isku bedeshay ilahay agtiisa waxay ka maarata caraf badan tahay miskiga barfuunadii cadirada ka ugu caraf badan taasaa ilahay agtiisa ka caraf badan yani tusinaysaa ilahay raalli isu oga yahay soonka aad soomayso iyo gaajada gaajisan tahay iyo cibaadada ku jirto ilaahay subxana wata amarkiisa aad qaadatay ba waxay kutusinaysaa ilaahay subxana wa taala suu raalli oga yahay way kutusinaysaa ilahay jacaylka uu jecel yahay kutusinaysaa waxyaalaha khasaaista ramadaan ka mida waxaa ka mid a inay tahay shahru sabr bisha adkaysiga inay tahay adkaysi inay tahay waan soo marray maalin dhaweyd xadiiska dhahayey man saama shahra sabr wa talaata ayaam min kuli shahr waan soo marray bish adkaysiga sabirka waa bil sabir iyo adkaysi leh dadka nidaam baa la barahayaa in hal mar la soomo hal mar la afuro cibaadooyinka dhanna waa saas cibaadooyinka dhan nidaam baa laga baranaya salaada waad aragtay hal ninaana tujinaya kulli aan ku daba xidhanahay qof khilaafaya ma laha hal mar aan wada salaada wada gelaynaa hal mar aan ka wada baxaynaa soonka nidaam buuna baraya hal mar aan cuntadii iska joojinaynaa hal mar aan cuntada wada bilaabaynaa xajka hal mar aan wada aadaynaa maalmo kooban hal mar baan soo dhammaynaynaa yani cibaadooyinkeena dhan waxayna tusahayaan nidaam iyo kala dambeyn bayna barahayaan nidaam iyo kala dambeyn fawdo iyo isgarab ord inays hayn baa laga faa'iidahaya maarata laga dareemahaya marka waxaa weeyaan khasaa'istaas ramadaanka ah iyo intaas iyo wixii dheeraada maaratay weheliyaba aan ku dadaala ramadaanka inaan ka faa'iidaysano laba kelimo yar baan khasaa'ista ku dari lahaa oo khasaa'ista ka baxsan mid waa mida kelima maalintii labaad aan malayn isniinta aan soo dhaafanay ahayd hadalkayga bilowgiisa waxaa ku jirtay oon fasirhayay hadalkii aan lahaa maaragtay ramadaanku waxaa weeyaan ruknu min arkaan الإسلام الذي لا يتم إسلام المسلم إلا به إسلام العبد إلا به qofka muslimka ah waxaa weeyaan ramadaanku waa rukn arkaan islaam ka mida islaamkiisa inu dhamaystirmaynin asaga in la helo mooye marka hadal baa ku jiray maalintii labaad oo ah qofka muslimka ah muslim lama dhihi karo hadduu ramadaan ka tago su-aasha nin ahlu khayr ay ugu soo baraarujiyey xalay soo wacay sheegay marka hadalkii uu soo diray waan dhageystay marka ujeeddada halkaasaan fasirahayay marka meesha inaan caddayno waa muhiim qofkii soonka ka tago xukunkiisa wuxuu noqon hayo qofki soonka ka taga xukunkiisa wuxuu noqon hayo qofki soonka ka taga xukunkiisu saddex bay noqon hayaan dadka ramadaanka soonka ka tegay dad cudurdaar leh oo loo ogol yahay cudurdaarka imaa wuu xanuunsan yahay imaa waa musaafir imaa waa da buu la soomi waayey imaa waa gabadh xaamilo uur leh imaa waa gabadh ilmo naas muujinaysa iyo waxyaalahaas waa maaragtay asxaabu cadaarka loo yaqaano kuwa cudurdaar bay leeyihiin waxaa weeyaan qaarkoodna soonkii bay soo celinhayaan oo markii ay ciladii hayse markaa ka dhammaato soonki bay soo celinhayaan sida musaafirka iyo mariidka oo maratay inuu caafimaad la rajeynhayay kuwana waxbay bixinhayeen oo maaragtay ramadaankii qof ay afurinhayaan kuwaas dhib kama taagno waxaa soo hadhay qof soonkii afuray si kastana u afuray baa soo hadhay qofka asagee soonka afuray kasoo afuray
baan laba u kala qaadaynaa marka labadaan u kala qaadayn waxay tahay qof wuu afuray kasna wuu afuray laakiin tasaahul iyo shaydaan ka xoog batay ayuu afuray wuu fudaysi iyo maar shaydaan ka xoog batay ayuu afuray laakiin ramadaanka waajibnimadiisa wuu ogol yahay wuuna qirsan yahay ramadaanka waajibnimadiisa wuuna og yahay inuu dembi ku jiro qofka asaga waxaan leenahay kabiiro min alkabaa'ir dembiyada waaweyn ka mid u galay dembi weyn buu ku jiraa ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeno waxaa weeyaan ha ka shalaayo ha ka nadamo maaragtay xumaantaas iyo dembiga uu galay maalinta ayadana ha soo celiyo siday jumhuurulculamaa qabaan maalinta ayadana ha soo celiyo way jiraan dad yar madhabu daahiriya sheekh islaam ibnu taymiya sheekh ibnu cuthaymiya oo ku raaco maaragtay dhow oo le maaragtay soon soo celin maayo laakiin sunnooyinku badinhaya laakiin ra'yi jumhuurulculamaa innaguna aan hadda aan leenahay hala sameeyo waxay tahay qofka asagaa inuu maalintaas soo celiyo ayada uu ka tegey ilaahayna u toobad keeno subxaanahu wa tacaala kana shallaayo dembigaa u galay baa loo baahan yahy waa qofkii waxaa weeyaan cudurdaar la-aanta afuray soonkana aan markaa asaga inkirsanayn laakiin shaydaanku la tegey waxaa soo hadhay qof afuray oo soon ka tegey kasna oga tegey diidanaba oo wax ramadaan la yahada ma jiro oo inkirsanba qofka asaga ah biijmaaci lumma ummaddoona waxay isku raactay inuu gaaloobahayo qofka asaga hadduu diido oo yihahdo wax ramadaan la yahada ma jiro uu inkiro qofka asaga inuu gaaloobahayaa la isku raacsan yahay khilaafna kama jiro waa sidii salaaddii oo kale qof yihahda salaad ma jirto waa sida xajka o kale qof yihahda xaj ma jiro waa sida zakada o kale qof yihahda zaka ma jirto arrimaha waaweyn ee maaragtay qofku uu ku garan karo qof kastoo muslima daruur ahaan uu u fahmi karo qofka diida oo yidhaahda ma jirto inuu gaaloobahayo waa ijmaacu lumma la iskuma diidano marka saddexdaa qaybood bay noqon hayaan qofka cudurdaarkalo asagoo aan dhib lahayn qofkan maaragtay soonkii afuray laakiin og inuu soonku waajib yahay shaydaani naf ka qaalib noqdeen oo dembiga weyn ee kabiirida galay oo marka aan dhahayno ilaahay u toobadkeen maalintiina soon maaragtay aan dhahayno iyo qof inkiro oo jaaxida oo ramadaanka dhanba diiday qofka asagana waxaan dhahaynaa islaamka kaga baxayaa inuu ramadaankii maaragtay uusan maaragtay uu saa yeelay marka waxaa weeyaan intaasaan kusoo koobaynaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ilaahay maaragtay kuwii ramadaanka ilaahay hadduu na gaarsiiyo allahuma balliqna ramadaan waacidna calayhi sanawaatin cadiida bisixati waalcaafiya وبسطر وبأمن وإيمان وبإسلام وسلامة اللهم وفقنا ربنا يا ربنا وفقنا فيه برضائك بمرضاتك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته